الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك الله. إنك بضل لبا مليون وحاجة وككلمة عالمك وإي كمتاهي حجيدي كسو حج سيد الكسوماليا ايا مانتا استاغي بورتا عرفة ايقو هالكاسي كو اقرسن ايا تكبير قرآن فربضن اي دعوين اي اللو قبريا يان انو كاقبل حج كودا هادا بسيدو عانو الله سعنو استاغ عرفة وحاو ياهي رقنك اقوين اي اركان تحجك اي دو حاجي عان مانتا اي هالكاسي كو سبنين اما ان جوغي ما انو حجكي سوحبا كجرين سيدا درتين ay tahay aad maanta in dhammaan ba xujeedii sanadkan 2018ka ay guud ahaanba ku sugan yihiin buurta Arafa iyagoo ku wada labisan go'aad hadaba qorraxdu dhacay islaamaan ayay xujeedasi u soo shariicdeen magaalada Muzdalifa ee barakeysan halkaas oo ay ka aruursan doonaan dhagxanta sheedan turka isla markaana ilaahay waa barigii ay ku sugnaan doonaan magaalada Muzdalifa si ay barito u turtaan dhagax turkii ugu horeeyay sheedan turka dhinaca kale xujeed farabadan oo kala soo xajisay dalka Soomaaliya gudihiisa iyo mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliya ayaa maanta istaagay ama ka soo qayb galay xajkan 2018ka hadaba barnaamij faafasan oo la xiriira xubinta arrimaha xajka ayaa idinku soo gudbinaynaa guud ahaan sida uu dhacay istaaga Carafa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus warbaahinta qaranka Soomaaliya buurta Carafa.